magaalada duusamare waxa maanta looga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19 kooxshay baaristayaal ah oo ka howlgala xarumaha caafimaad ee degmooyinka galmudug. Muddada tababarkan soconaya oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa casharo la xiriira COVID-19. Dr. Cabdimuncim oo ka tirsan madaxda hay-adda WHO, Zahra Ciise madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, Dr. Cabdiweli Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug iyo Dr. Cabdiweli Jaamac ayaa hadalo halkaasi ka jeediyay. WHO iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee galmudug waxay mar walba u taagan tahay in ay capacity-ga shaqaalaha caafimaadka meel kasta ay joogaan inay kor u qaado. Waxay kaloo aada u garab istaagaysaa in xarumaha caafimaadka ee galmudug sidii ay ku gudan lahaayeen howlahooda, hadday noqon lahayd dhanka qalabka caafimaadka iyo hadday noqon lahayd dhanka supplies-ka, in baahiyooyinkaas aada loo haqabtiro. Waa ku faraxsannahay inaan soo gaarno caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb oon qabanno shaqooyinkan anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaad galmudug iyo wasaaradda caafimaadka federaalka. Marka waxaan rajeynaynaa in waxaan ku dheeshay trainingkan ma arkay muhiimad gaara uu leeyahay, oo hadda aan ka soo baxnay xaalad aada u adkeed oo COVID-ka oo sababay, iyo haddana anagoo bahalkii sheegay adduunka sida hadda laga sheegay inuu maaragtay weefyaal kala dhici karaan oo second wave jiri karaan, ay tahay inaan si fiican iskugu diyaarino. Marka waxaan rajeynaa in maaragtay sheeg trainingdan aan si fiican uga faa'iidaysan doono. Waxaa la dhahaa wasaaradda caafimaadka galmudugna waxaan isleeyahay waxay hadda markii daatooyinka aan hayno maaragtay sheeg waxyaalaha aragnay in at least ay uga jireen gobolka maaragtay saddexaad ay ahaayeen dhinaca sambalada oo iyo dadka la baaray. Marka waxaan rajeynaynaa in maxaan ku dhahay sheeg sidii horeeto iyo surveillance-gii iyo sidii horeeto wax u socdeen laga sii xoojin doono. Marka halistaas intay jirto annagu protection gooni oon leenaha ma jirtee, weliba dadka waa ugu liidana waa ugu tabardarana. Laakiin muxuu ahaayey, waa inaanaan isdhigan oon ku talagalnaa inay khatartaasi jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad tababarkan ka faa'iidaysataan oo aqoontan siday tahay maaragtay aad u absorb garaysaan, berina aad ugu adeegtaan, bulshadiina ugu adeegtaan. Waxaan qaban doonaa anagu supervision joogta ah, shaqadu ma ahaan doonta sidii hore. Waxaan si joogta u booqan doonaa xarumaha caafimaadka ee galmudug oo dhan ka jira. Waxaan bolisiska maaragtay wasaaradda iyo kan hay-adaha la shaqeysaan baan implementation fiican ku samayn doonaa. Waxaan idinka rabnaa inaad shaqadiina qabsataan. Dacwooyin tiro badan baana soo gaaraya oo ku salaysan in shaqadii waqtigeeda aan la gelaynin, inaan waqtigii loogu talagalay iyo saacadii loogu talagalay aan la shaqaynaynin, in dadku qaarkiisa uu leeyahay annagu hay-adda maxaa naga quseeya, wasaaraddaan u shaqaynaaye hay-adda waxba nagama quseeyaan. Waxyaala dacwooyin noocaaso tiro badan baana soo gaaraya. Maanta idinkana la jooga waxaad ka imaadeen degmooyin iyo gobollo kala duwan, inaan waxaan rabnaa farintaan naga qaadaan. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.